sodo markore television ka gobnimo tv barnaamijka salaama walaa soo magacaygu saddex wuxuu weeyaa Cabdimajiid Maxamed Axmed Cabdimajiid ayaa halka salaamaysa hooyaday waalidkayga iyo asxaabtayda ka salaama meshana tamaad ka horan ee hadii iyo horta waxba ma xumaan laakiin aad u fiicanto markore ku soo dhawaa barnaamijka salaama ee gobnimo tv aad magacaygu bilaabay waan dhawaa walaaladii aad badmaa sidsiin magacaygu waa Raxmaan Maxamed Umar waxaan salaamayaa dhamaan ehelka asxaabta macaarif ummada islaamka meel kasta ay joogaan cidii magacayga iyo muqaygaba garanaysa oo aan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab dhammaan waxaan sidoo kale salaamayaa carruurteedii oo garabkayga wada taagan oo igu barnaamijka iga horreeyay oo ka qayb qaatay iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo aan leeyahay nabadda iyo wanaagaba ilaahay hayno adkeeyo aad iyo aad baan idinka ku dhigneydii salaamayaa carruurtaadii oo kula socda balka hore jawiga meesha aad timid marka alxamdulillaah maanta maalin ciid tahay oo waliba nabdoon jawiguna aad u qurux badan yahay goobtan kanana ay tahay goobtii barwaaqo ay aad iyo aad ciyaartoodii waqtiga gaba ugu gudanayaan jawiguna aad u fiican yahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goorada magacaaga nagu bilaabay Sumeey Xasan Cali Sumeey yaa salaamsa waalidiintay dhamaan hooyo aabo kul waalidiintay dhamaantood salaamsa iyo dadka muslimiinta waxaan ku leeyahay ciid mubaarak iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaygu waxa Dawood Axmed Ismaaciil halka salaamaysa waxaan ka salaamayaa hooyaday aabaha iyo dadka muslimiinta oo dhan iyo ciidan ciideeda bilaahay aanu gaarsiiyo nabadqaba adoo magacaagu bilaabay Xanaa Xamis Ismaaciil Xanaa Xamis Ismaaciil yaa halka salaamaysa anay aabaha iyo hooyaday muslimiinta dadka yaa dhammaan asxaabtaada salaam yaa dhammaan asxaabtaada yaa maasa marka waraaqda magacaagu bilaabay Asiid Cabdisanaan Cumar halka salaamaysa ayeeday iyo hooyaday aabaha iyo awoowgay walaalada magacaaga saxan nagu bilaabay ku soo dhawoow barnaamijka salaamaha magacaaga Bashir Saciid Ducaale xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday aabaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan faamilkayga waxaan leeyahay kulli caam maantum bakhayr taqabbal allahu minha wa minkum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaagu waa Xasan Xal Ibraahim waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabaha dhammaan ardayda walaalahay iyo inaabtiyaashay iyo adeerada dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak Soomaa haa adoo magacaagu bilaabay Amiraya halka salaamaysa? Yaa. Kee salaamaysa? Hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabtayda. Yaa asxaabtaada? Haa. Waxaa leedahay ciid mubaarak Soomaa? Haa. Waxa weeye mubaarak maxaad u leedahay? Mubaarak yahay halka salaamaysa? Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan waalidiinteyda oo dhan. Iyo aabtiga iyo awoowayaashii. Ka hor jawiga meeshaan aad timaaday aad ku ciyaaraysid jawiga? Walaa aad buu fiicanta jawigeediyo. Waa meel wacan oo iyalkoo dhan baa xataa. farxad gelinsa oo dheeri gelinsa waxaan ku dhawaa walaal magacaygu wax weyn Yaasir Qamar Qaasim yaa ka salaamaysa Yaasir xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta ee xaggan aan ku wada ciidayno sidoo kale waxaan ka salaamayaa waalidkayga walaalahay sidoo kale dhammaan ummada muslimiinta baan hambal u leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan tan ciid mubaarak ciid caafimaad leh dhammaan iyo hore walaalada magacaagu istaxan ku bilaabay kusoo dhawoow barnaamijka salaamaha ee goonidii alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh wax magacaygu waxa weeye Safa Markaasin waan dhabahay walaal maasin yadaa ka salaam salaam ugu horeyn waxaan ka salaamayaa hooyaday aabahay hooyaday Xaliima Cabdullaahi Ibraahim iyo aabahay Sheekh Umar Qaasim intee ka bacdi dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ku nool yihiin waan salaamayaa waxaan la leeyahay kul caam aantum bikhayr taqabbal allahu minna wa minkum saalixal acmaal